الدين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وسلم تليها عيدن كبوليسك الصوماليات تلياشا سرسره سرياشا يو سراكيشا عيدن كبوليسك الصوماليات تليها حرنتا بربارنتا عرورتا بوليسك الصوماليات دمان سراكيشا يا ارديدا واخ كبرتو اما لو خنانيو حرنتا بربارنتا عيدن كبوليسك الصوماليات يبقى الصحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك بعد وحشرف نوقه إن يعني قلبت حرق جرني دوكسي سري وجوه الرئي يلطه حرنت بربارنتا عرورت بوليس كصوماليات وحن فيلا يا أرن أدي يا تاريخ أقول يسوي محاو عي مركو هري محي كوبلا وتحرنتان يا صوب بلاوي انت لا صومري يا تاريخ اللي ظهرن وهني رجع عن تكو هاي أو تليها أقوينا هي أنت كلو كوه سيس أو تليها شاها هي تليها ها تنق عن تكو هاي على جاب جنرال على جابة وحن فيليا هي بوليس كلت إسرائيلية لما وحن فيليا إن تكو تجنيدين حديث النبي جن عليه الصلاة والسلام أو أها أنا جا إيو قفكي هل قف أو محل هذا أقول أكفالة قالوا جنرال ساسا نكون غرنا labii safarood ayuu isku soo dhaweeyay saas baan ku noqonaynaa buu yiri ajirkaas waxaan u maleeyaa inuu idin socdo oo aad ka heli doontaan dadnada yararka ah ee soo barbaareysa ee ubaxa ah ee higsanayso maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa madaxda berri noqon doona haddii ilaahay ka dhigo waxaan muxuu ahaa dowladda waxay u ballan qaadi doontaa insha allahu tacaala dan qaran in ay ka fiicnaadaan kuwa guryahooda kasoo toosahayo oo aabahooda iyo hooyadood kasoo toosahayo kasoo agtoosahayo oo u kalahayo oo saliidii loo marinayo subaxii shaatiga loo tatuusinayo inaad ka ficnaadaan baa iyo dowladda in malaqaad doontaa insha allahu tacaala taas ayada ah waxay helaan ahli doontaan baa dowladda idin balqaadi doontaa waad ogtihiin waxay ku timid dugsiga dhex marka laga saaysaan filahayo wiilkii yaraa ee madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhagta afku saari jiray inuu joogan u malaynaya kii waa fadhiyaa kii yaraa u dhihi jiray madaxweyne wax kaa codsanaynaa dugsi loo dhisto dugsi sare noo dhisto madaxweynaha arrintaas ayada ah ballanqaadka u ballanqaaday waad arkaysaan baan u malaynayaa arrinta ugu horreysay ee muxuu ahaa noo fusha weeye iyo kuwo kaloo badanna wuu fulin doonaa asaga iyo xukuumadda dan qaran uu hogaaminahayo ra-iisul wasaare xamse iyo xukuumaddiisaba agoonta ama barbaarta ciidanka booliska soomaaliyeed waxay noo noqon hayaan kow waxay noo noqon hayaan labo waxay noo noqon hayaan saddex insha allahu tacaala niyaddiinaad kheyr u sheegaysaan ilaah idinkiis taas marka macnaheedu muxuu yahay haddii aan xoogga saarno muxuu ahaa ardaydana barbaarta quruxda badan macnaheedu waxa weeye askariga booliska ah ee soomaaliyeed ee halganka ku jiro ee u socda furinta qaybteeda ugu horreysa ee dagaalamayo wuu dhiranhayaa muxuu ku dhiranhayaa haddaad dhimato ilmahaadii gacanta lagu hayaa buu isleeyahay haddii uusa ilmihiisa ka fikirin oo dowlad ka kafala qaadis uu helayo askarigu wuu dhiranhayaa insha allahu tacaala saasoo kale waxaan ugu baaqahayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeedna iyaguna inay agoontoodii ay maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ama ciidamada qalbiga sida oo dhanba agoomahooda inay dib u soo nooleeyaan waan hubaa xaruntii la foole ardaydii ka soo baxday ama barbaartii ka soo baxday waxay ka fiicnaayeen ama hadda marka la joogo ay ka fiican yihiin dadka ay la midka ahaayeen ee ama iskuullada gobollada ka soo dhiganhaya ama magaalo madaxba ka dhiganhaya waxaa ka qiimo badnaa oo ka garaad sarreeyey oo ka adkaysi badnaa xarumahan oo kale ardaydii ku soo barbaartay adiguna saasaad noqonaysaan mustaqbalka gabdhaha u fiican baad noqonaysaan mustaqbalka wiilasha u fiican baad noqonaysaan mustaqbalka soomaalida ragga ugu fiican baad noqon doontaa insha allahu tacaala oo madaxda ah maxaa yeelay hadday saraakiil tahay iyo hadday muxuu ahaa dhaqaatiir tahay iyo hadday muxuu ahaa hay-ad walba oo laga shaqeeyay tahay waxaa lambarkow geli jiray waxa weeye xarumaha barbaarinta dadka kusoo barbaaray ilaah idinkas idinkuna kuwaasaad noqonaysaan anaguna waa idin horseedaynaa aada iyo aada baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinahayaa mas-uuliyiinta xarada gacanta ku haysay oo muxuu ahaa janaal caligaab ugu horreeyo waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo taliyaha booliska soomaaliyeed oo meelo badan aan ka sheegay waxqabadkiisii muddada yarayd aan la shaqeynayn muxuu aan wada shaqeynayn haddeer iyo meelihii aan soo marnay iyo meelaha soo aragnay iyo howlaha laga qabtay aad baan muxuu ahaa ayaan kugu mahadcelinahayaa insha allahu waxaan filahayaa wasaaradda tagtana inaad saa u kicin doonto insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wiilkana kaale maasha allah ninkan waa ninkii madaxweynaha ka codsaday soo adigu mahayn madaxweynaha ka codsay soomaayn maxaad ka codsatay madaxweyne ma laydin dhisino madaxweyne wiilkii madaxweyne wiilkii kaa codsaday dugsiga sare waa kalaa
دوكسي سرنا ودسي هاي سو إذا ما دس سو ما دحين إذا فلن ما شاء الله قد بوم حسن هاي كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أكو ماري كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.